ciid sulub magacan guulwada la yidhaah hadduu qof qaadan lahaa inta dadki guulwada nagoo dhan nagu tartama horta waa ninka geli lahaa guulwadanimada waxa siciid sulub u sii dhee tangootida iyo godobta sokeeyaha uu tolkii ku baabiiyo ayaa u sii dhee nidaam kastuu ka tirsaya kiis daahir riyaalada tolkiibu ku gumeeyey oo uu ku baabiiyey oo uu ku kala qaybiyo uu isaga hor keenay godobna u sameeyey aan waxba ugu gurin wax raaday wax kale leeday inuu wasiiriyo waa loogaya wa xanaanada xoolaha xanaanada xoolaha wasiir looga dhiga xoolihii waa wada abaaraysay way wada xanuunsanayaan markaas siciid haddaba dadaska kale qaar baaba waa la isboobaya waa ka intaa lagu nooliyo waa ilkaahe qaar baaba degaanadooda wuxuu soo booba qaar baaba wax ka dhiga isagu wuxuu doonayaa degaankiisa inuu gumeeyo inuu kala qaybiyo inuu dhaa isufaana inuu dhaa iscaaya siciidow xishood cid xumee kuma lihin madaxweynaha xumee kuma lihin madaxweynaha kata kuma lihin xisbigaaga hala shaqayn kuma lihin waxqabad ugu faan dadka muuse bixi waxaa wax ugu taraysaa shaqadaada qabso wasaaradaada wanaaji xisbigaad ku jirta iyo siyaasadiisa iyo madaxweynahaaga taageer laakiin ha ku soo buriya noqonni dadka kaa ku soo noqono ha isku dirin dadka weliba dad dhaliyo ah oo walaala ah oo meel ku wada nool waagag daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan hadda khadka telefoonka ee telefishinka c b a waxaa si toosa ugu jira siyaasiga cismaan cumar door cismaan marka hore kusoo dhawo c b a t v waad la socota xaaladda dalka muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeeda ku saabsan doorashada madaxtooyada waqtiga ay qabsoomayso adu xaaladahaasi maxaa kaaga baxay waan salaamayaa raaydow adiga iyo codka bariga afrikaba iyo dadweynaha reer somalilan iyo inta kilibkan dhegaysataba xaaladda somalilan waa muran baa ku jira waba murmaysa haddaad aragsana waxay yidhi mid baa meesha soo gelinaya waxaan ku jirin markaa madaxweynaha iyo cidda la fikir kaaba waxaan meesha ku jirin soo gelinaysa murankaasuu dalka ku jiraa gartiina waxa weeyaan dad la wada socdana ummaddu la socoto cid kastoo dhex gashayna ciddii gardarada waday baa daadifaysay markaa dalku murankaasuu ku jiraa isagoo abaara ku jira sixir barara ku jira ku nool bogcad warwarkeeda laho geeska africa oo dhan walba goolacaysa murankaasuu dalku ku jiraa haddaan laga gaadhinna meel dheer baa laga dooni doonaa cismaan waa la soconay guddi dhexdhexaadina oo labada dhinac xagga xukuumadda iyo mucaaradka ku dhex jirtay wadahadalka ay ka dhex bilaabeen wax kusoo dhamaaday natiijo la-aan arrintu haddii ay sidan labada dhinac usii kala taagnaadanaado mid kastaaba dhankiisa ku adkaysto dooda uu qabo maxaa ka dhalan karaa waxaa ka dalan karaa horta ilaahayna waa joogaa subxaana watacaala dadna waa joogaa ragna waa joogaano mar walba dee dadaalku wuu soconayaa iyo in la badbaadiyo inaan dalka jar laga tuurin oo madaxweynaha imika dalka jooga oo aan nin asalkiisaba u dhashay fawdo iyo anistillo iyo aynu muranno iyo bilaa dulqaad oo ummaddu ay soo waday soo dhabdhabaysay ka dhigtay waxay iska leeyihiin dalkii dhammaada haddii ka fakir duwanaatana fogaynaya markaa anigu mar walba waa sheegaa cismaan ahaanoo rajo ninkaa kama qabo oo isma lihi dalku uu ka dambaynaya anigu taas waa fikirkayga iyo gaarkaa laakiin da waa joogaan ilaahayna waa joogaan dadna waa joogaan meel adag bay maraysaa isagoo doorasho madaxweyne u diyaara oo cid walba green light siiyey oo cid walba amrayn doorasho la qabto markhaati laga yahay madaxweyne la gelayo ayaa ninkan xirsi la yidhaha xisbiga wadani lagu wareejiyey guddoomiyaha imka oo dee xisbigaasu xaq u lahaa inuu doonto inuu dee ummad midaysan ku galo tartanka doorashada ayaa siyaasadiisa noqotay kaasuu ka booday halkaa markuu marayo dabeed ilaa marka ilaa imaka waa waxay reerreemka qabeed aragtaba isagoo miyir qabo ciidamay arag markaa haddii halkaa la kala taagnaado waxay ku dambaynaysaa un inuu dalku baabo saasay ku dambaynaysaa laakiinse iminka cismaan waxaad eedo ujeedisay madaxweynaha talada haya isagu waxa uu ku doodayaa in la gaadhay waqtigii la furi lahaa ururada siyaasadda oo muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin tobankii sanaba mar loo furo adiga taasi kuma muuqata miya ururada tobankii sanaba in la furo cid diidani ma jirto waa kuwaa furmay December baan
loo helo kulliga ay ku tartami lahaayeen oo imika diyaar ma ahayn mashruuciyadoodii dhammayn ayay ku eg tahay in ay tartamaan. Laakiin waxaa kasoo horreysa doorashadii madaxweynaha, markaata madaxweynaha halkii la geynayaaba meesha taalla. Midda kale, 10 sano waxaa ururada xisbiyada looga dhigay inay liiska haystaan inuu xis waliba 2 goor istijaabiyo, xisbi waliba inuu 2 goor doorasho madaxweyne galo. Markaa xisbiga wadani mar buu galay, mar baa u haray. Waxaan kugu dhex tuuranayaa ururo soo horreysiinaya adgudshi madaxweyneya waqayo macquul weeye. Markaa annagaa markhaati waa oo cidro furto naguma furto, ama xisbiga wadan cidro kuma furto inay ururo 10 sanaba mar la furayo. Laakiin waxaan ku garamaynaa u leenahay doorashadii madaxweyne Noofembaraa kasoo horreysa iyada xaggii la geynaya meel la liqayaa wadaanaysa waxa weeyaan ururadana waxaa lagu dooran jiray golayaasha deegaanka. Waa tii maxkamadu soo saartay sharciga maqluubane handicaabka ah, xeerar baa ka dhiman in baarlamaan la mariyay doonayaan kan ururada furanaya. Shuruudo dhan baa ka horreeya, sidoo cabdiqaadir jidda qeexayay, sharcu qeexayay, waa inay shirkinayaal qabsadaan, waa inay soo gudbaan iyaga laftoodu. Horta marka hore liisanka iyo xisbinimo ugu tartamayaan urur ahaan waa inay soo dhaafaan, wax soo dhaafi ma jiraan. Cismaan, habeenkii xalay ahaa waad la socotay magaalada Burco, waxaa ka dhacay munaasibad la sheegay in lagu taageerayo amba lagu soo dhaweynayo wasiirka xanaanada xoolaha. In munaasibadaasi waqtigan lagu soo beego maxay ka dhigan tahay? Ilaahay naxariistanaa ka waraabiya cabdiraxmaan axmed cali cabdiraxmaan tuulo jira waa wax lagu qoslo wallaahi intii xilood ururadan ma aragta kuwooda dee iska maran ma magacaabaye xafladahoodii raraabaa dhaama waan garan waaye ma urur bay wuxuu ahayd taraaray ahayd maxay ahayd waa wasiirinayo ina sulgwaa la ogyay inuu dowladda wasiirkay weligiin xitaa wasiir soo ahawtii riyaale gudigayaasheediiba ahaa waa la ogyay. Laakiin maxaa looga jeeday yuusu sheegay inuu wasiiriyey? waan ka xumahay. Waa xaweeyaan sacid sulub abti buu yahay, walaakiin wuu sii sakiirayaa wuxuu yahay unbuu dadka usii sheegayaa. Sacid sulub magacan guulwada la yidhaah hadduu qof qaadan lahaa inta dadkii guulwada noqo dhan ugu tartama, horta waa ninka geli lahaa. Guulwadanimada waxa sacid sulub u sii dheer tangootida iyo godobta sokeeyaha uu tolkii ku baabiiyo ayaa u sii dheer. Nidaam kastuu ka tirsanya kiis daahir riyaalada tolkiibuu ku gumeeyey oo ku baabiiyey oo uu ku kala qaybiyo isaga hor keenay, godobna u sameeyey aanu waxba ugu gurin, godob ugu sameeyey ilaa imakaanu nabaradeedii duweyno oonu dhayno ayuu u sameeyey. Arkita ilaah la baxay isagoo riyaalana aan waxba u tarayn, tolkiina waxba u tarayn, ayuu dadka godob uga qaaday. Maantana tolkii oo aroosan iyo deegaanku ka soo jeedo oo xaqulla sida ummadda inay dalka maamulaan ayuu doonayaa inuu dhabarka ka jabiyo. Waxaasi waxay u dhacayaan iyo shirarkaasi waayaanaan waxba noqonina aanu dilowna weeye oonu rag hoos joogno. Waxa weeyaan labada ninuu la joogo ee meesha la joogo labadiiba way ka ranibo badan yihiin. Ina sulub faan buu wadaa, wuxuu doonayaa inuu deegaankiisa iyo dadkiisa dhexdooda ka faano. Dad baan waxba kala ahayn oo isku mida buu doonayaa inuu ilaa qaar baan ku faanayaa, laakiin kuma faani karo. Taariikh horana waxaan umay jirin oo dad waawaa sidii kaynta looga noolaa. Ninka inamada badan labaa dadka maamuli jirin, laakiin ragnimu kuma maamuli jirin, magac iyo cadaalad ee guloodanimo kuma maamuli jirin. Marka waxa weeyaan wixii soo dhami waayaanu cirra madaxweyne noqoni inuu kala qaybiyaa buu doonayaa garxajis, weliba inuu habar yoonis dhexdeeda ka faanaa buu doonayaa, inuu dad sameeyo yidhaahda habar yoonis caale oo u faana oo annagaa caankan iyo caankana dhe. Marka waxa weeyaan waxaanu dhiganaya oo dhammi maqdaradan u dhiganayaa wax raadoy wax kale leeda inuu wasiiriyo waa loogiyo. Wa xanaanada xoolaha, xanaanada xoolaha wasiir looga dhiga xoolihii waa wada abaaraysan yihin, way wada xanuunsanayaan. Meel xoolo dalkaba dee horta uma shaqeeyeyn leyni, dalkaa iska sidaa laga dhigay, dalkaa fawdo laga dhigay. Wasiirka caafimaadka wax kale ka sheekeynaya, ka xoolaha xanaanada xoolaha wax kale ka sheekeynaya, ka waxbarashada, ka
ninka maaliyadun baa wax xishood badan oo maaliyadun ka sheekeeyay sacad la yidhaah waxlaalo waxooda kale waxaan loo dirin oo shaqadood ahayn markii sacad cali shire laga reebo wasiiqada gebigu meesha jooga nin waliba wixii loo diray intuu u lumay oo uu ka tegay ayuu wax kale ka sheekeynaya markaas ciidid haddaba dadaska kale qaar baaba waa la isboobaya wakayntaa lagu nooliyo wayl kaahe qaar baaba degaanadooda wuxuu soo booba qaar baaba wax ka dhiga isagu wuxuu doonayaa degaankiisa inuu gumeeyo inuu kala qaybiyo inuu raisufaana inuu raiscaaya shilimada yurub bixin ayuu ragga kaga hadal siinayaa waa tolkiin caaya oo tolkiin u faana oo waxaa tiraan dad baanu dhilbaaxi jirnayiyo dad baanu kan ku sambayn jirnay marka waxaanu leenahay saciid adigoo mahadsan inaad na weydiisay saciid oo xishood dadkan imika dhashay dadkan imika koraya waa dad yaryaroo digital age baa lagu jiraa information age baa lagu jiraa dadku xoolo ma aha haddaad ku abuus garaynaysa inta yaraad qaadata inaad maalin walba tiraado toban baan shirinaya adiga cidlaays yeelan doonaa xaqaanay tegi doontaa waxa weeyaan godob anagu cirta xumee kuma lihin waa dadkan kaleba waa walaalo waa tol soomaaliland o dhan waa walaalo cid xumee kuma lihin madaxweynaha xumee kuma lihin madaxweynaha kata kuma lihin xisbigaaga hala shaqeynka ku lihin wax qabad ugu faan dadka muuse bixi waxaad ugu taraysaa adiga oo yidhaahda xoolihi waa kuwan oo wasaaradaada waxay qabatay iyo wasaaradaha kale muuse saasaa wax ugu taraysaa inaad reerihiina soo caydaan oo kala qaybisaan muuse waxba ugu tari maysaan adiyo kheyrkaa toona maa sameeyaan badee dadka kale saciid bay u gaartay lagu gartaa waa gad lagu yaqaano xilligii udur baa tii dhacday la ogaa markaa hadalkuyuu iga badanina waxaan leeyay saciidow xishood abti xishood nin weyn baatay iska daa war cabdiraxmaan oo ciyaalkaaga qabso ciyaalku xaqay ka hadlayaanay kugu fooriyayaan waxa weyaan cabdiraxmaan muu dhalin oo caruurtiisii fiilan joogtay kumuu soo kaxaynine dad kuula siman bay ahaayeen shaqadaada qabso wasaaradaada wanaaji xisbigaad ku jirtiyo siyaasaddiisi iyo madaxweynahaaga taageer laakiin ha ku soo buriya noqonni dadka kaa ku soo noqono ha isku dirin dadka weliba dad dhaliyo ah oo walaala ah oo meel ku wada nool weliba carabkaanu ku ballaaday ina habaryonis isku dirin inaad habaryonis isku dirtaabaad u samaysan tahay oo dhexdeeda ka faantee ha isku dirin habaryonis. Ugu dambeyn, fariinta aad direysa xaaladda gudaha waddanka iyo fariinta aad direysa maxay tahay? Fariintaan diraya waxa weeyaan dowladda waddanka joogta doorashaha gasho ha isku kalsoonaato ninka dalka haystay madaxweynuhu haddaanu isku kalsoono inuu soo baxayna cidda ku wareejiya xisbigiisa oo hal la gal dalka doorasho ha galo waxaan doorasho ahayn oo dadku iyo dalku ay caafimaad lagu wada joogaya ma jirto waxa weeyaan wahaadi weeyaan oo waxa weeyaan fikra waxaan fariin farayaa xisbiyada mucaaradka ah inay meel adag arrintaa iska taagaan dad dhan baa qiyamkoodii la baabiinaya deegaamo dhan baa tacabkoodii la doonaya adduunka inay deegaano loo tartamo in xisbiya loo tartamo in gobollo loo tartamo in qabaayil loo tartamo waa sunna weeyaan aynu tartanno inagoon isdilinoon iscaayin sanduuqa igaga badi waa one man one food baa lala waato adduunku samaysta laysku muquuniyo dad dhan baa la doonaya laylaa ma tartami kartaan markay markoodii soo gaadhay ay u soo jiraan ceelkii in yar ayaa lidhaankiina celiya la leeyay waxaanu markaa leenahay may degaankaana waxaanu leenahay aanu sheegayna way iskaranayaan horta ummadda kale waxaanu leenahay dimuquraadiyadan iyo waxaynu ku heshiinay badbaadiya xaqdul waxay ohode ninka liditaliya yaanu samaysno dadka aan la hadlayna waxaan leeyahay midnimadiinana rajista waxa caqlina yeesha kulbayaan gulmada laydiin soo dirinay ummad mida ahaado xaqiina ku dooda baan leenay oo miiska soo fadhiista waxaa tiraan xaqa iyagaanu ku doodaynaa doorasho nala gal ayaan leeyay dalkana dhammaan nabad iyo waxaan rajeynayaa barwaaqo iyo sinaan iyo cadaalad accountability iyo transparency baan rajeynayaa dalka iyo inuu nabad noqdo in la aqoonsado sida ku noqonayaana waa walaalo soo fadhiiso ila hadal aynu doorasho gallo mid deegaan mid madaxweyne mid baarlaman haddaad hesho hogaami haddaan helo waan hogaaminayaa saasoo dalku ku badbaadaya